ganacsade jaamac Omar State ayaa deeq dhan $3,000 ku wareejiyay maamulka xarunta agoomaha Cismaan Binu Cafaan ee magaalada Ceyrgaabo, waxana deeqdaasi uu ganacsaduhu bixinteeda u soo wakiishay. Ganacsade Calanle Maxamuud Maxamed oo isaga laftiisu mas-uuliyiinta xaruntaasi ku wareejiyay deeq kale oo dhan $1,000, kuwaasi oo loogu talagalay in agoonta da'yarta ee halkaasi ku nool lagu ciijiyo. Munaasabaddii deeqahaasi lagu wareejinayay oo ka dhacday xarunta agoomaha magaalada Ceyrgaabona, waxaa ka soo qayb galay maayirka degmada Ceyrgaabo Xildhimaano Culimaudiin iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyna waxaa deeqahaasi faahfaahin ka bixiyey ganacsade Calanle Maxamuud Maxamed. Waxaan xafladdan isugu nimay runtii nin walaalkeeno shirkadda Omeka la yiraahdo mas-uulu ka yahay jaamaca Omar Said, oo runtii sanadihii ugu dambeeyey aaman oran karo waa ganacsadaha ugu cadcad ee runtii kasoo jawaaba baahiyaha degmada ama gobolka. Waad ogeedeen abaartii berigu dhaweyto ninkii ugu horreeyo dee wax soo dhiiba oo si toosa inoo soo gaarsiiya wuxuu ahaa jaamac Omar ama shirkadda Omeka oo mas-uul ka yahay jaamac Omar Said. Iminkana runtii waxaad moodaa inuu ku soo dhiiranayo ama uu aada uga fikirayo gobolka. Waad ogeedeen kal hore $2,000 buu agoonta ugu deeqay, sanadkana $3,000 buu ugu deeqay. Ilaahay waxaan ka baryayaa meeshuu ka soo saaray, Ilaahay u barakeeyo. Ana runtii halkan waxaan runtii ugaga deeqayaa agoonta $1,000. Gudoomiyaha hay-adda samafalka Geeska Afrika ee gobolka Sanaag, ahna maamulaha xarunta agoomaha magaalada Ceyrgaabo Cabdulaahi Maxamed Axmed oo halkaasi ka hadlay, ayaa ka mahad celiyay deeqahaasi. Ugannahay xarunta agoonta magaalada Ceyrgaabo, innagoo u joognaa inaynu gudoonno deeq lacageed oo uu ku soo deeqay ganacsada jaamac Omar oo ugu tala galay xaruntan agoonta ee agoonta ku jirta oo tiradoodu tahay 90 ton. Deeqdaas oo gaadhaysa $3,000 wuxuu u qorsheeyay ganacsaduhu in agoonta lagu ciidsiiyo, waana sanadkii labaad oo uu runtii deeqdaas ugu soo deeqo xarunta. Sanadkii hore 2,000 bay ahayd, sanadkan wuu kordhiyey. Waxaanu leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Agoonta waxaa kafaaladeeda bixin jirtay mu'assasa la yiraahdo mu'assasat Asheekh Ciid ibnu Maxamed Aale Thani oo beyskeeda ama xarunteedu uu yahay Qadar. Qadarna xisaarka iyo runtii hawsha lagu hayo waynu ka dharagsannahay. Marka kolleyto agoontii waxay nooga baahan tahay fiiro gaara iyo daryeel gaara, iyo inaynu runtii aynaan cidna ku hallayn oo aynu hawshooda u qunno oo isu taagno. Sidoo kalena waxaa halkaasi hadalka isaga kala dambeeyey Xildhibaano Culimaudiin iyo mas-uuliyiin kale. Sanadkii hore hawl baynu qabanay, wax ka mid ah hawsha halkan inooga baahan tahay waynu qabanay. Fasalada tan iyo meeshan maanta xafiiska kan aynu xafladda ku qabanaynaba waxyaabii inoo qabsamay bay ahaayeen. Ma garanaysaa laano maxay qofka agoon wax taray jannada Ilaahay ayuu ku dhawaaday oo galay ka waran isagu kan wixiisi u quuray ee siiyey. Masalan Omar oo kaleeto waa sax kan 2,000 inoo soo diray, maantana 3,000 baynu halka ku haysanaa inoo soo diray. Ilaahay baalka saa ugu barakay. Waxaan u mahad celinayaa ganacsadihii jaamac Omar oo soo bixiyey deeqda tan ugu deeqay agoomaha reer Ceyrgaabo ee gobolka Sanaag. Isaga waxaan leenahay Ilaahay meeshaad ka saartay wax khayr leh kugu bedelo. Maayirka degmada Ceyrgaabo Ismaaciil Xaaji Nuur oo halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay inay muhiim tahay in laga qayb qaato taa kulaynta agoomaha. Waxaan duco u dirayaa gabadhii bixisay xaruntan. Waxaan u ducaynaynaa jaamac Omar iyo Ibraahim Calanle, Ibraahim Maxamed Maxamuud Maxamuud Maxamed. Waxaan leenahay miisaanka xasanaadka Allah idinku daro lacagtaa bixiseen jaamac Omar iyo Ibraahim labadaba. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu naarta idinkaga fogeeyo, jannada firdowsana idinka waraabiyo. Ganacsatada kale waxaan leeyahay waa laydiin sheegay in dhibaato ka jirto Qadar, kaalintii inaynu buuxinno ayaa lagama maarmaana. Gabagabadii ganacsade Calanle ayaa deeqihii loo soo wakiishay iyo tii uu ku deeqay si toosa ugu wareejiyey maamulka xarunta agoomaha ee Cismaan Binu Cafaan ee magaalada Ceyrgaabo. Cabdiraxmaan Axmed.